سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد معاشر الصائمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحلقة ديني لحد دروسي تحنها هيد يسؤاله ديني قاها إيو فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمد الدرير وديار إنوغوا إن شاء الله تعالى إنو سؤاله إنو جوابه سؤال شكو بعد أي نكوب بلعب إنو حلقة دينا المانتا حين سوغار سيسي قبر مقعيدة كشاكتين مونا وشوكتا يروب waxay tiri 20 maalmood ka horba ilmay ga soo qubtay dhigna hadda malihi marka salaadi iyo soonki miyaan wada mise 40 maalmood baan sugaa su'aasha labaad saailka soo qoray wuxuu leeyahay suurada faatixadu ma hal mar bay soo degtay mise dhowr jeer bay soo kala degtay su'aasha saddexaad wuxuu waxaan ahay macallin quraan hablaha aan quraanka ka dhageysto marka aanay daahirka ahayn miyay moobilada ka akhri karaan oo sidii mushafka kale miyay moobilka uga akhri karaan su'aasha afraad waa ismaaciil oo jooga hargeysa wuxuu i'tikaafkan ku jiraa cuntada ma u bixi karaa mise waa in la ii keenaa waa in masaajka ka bixin su'aasha shanaad wuxuu leeyahay saailka soo qoray salaad badan baa iga tagtay marka sidaan u qallayaa buu leeyahay salaad walba ma xilligeedan la eegta mise waqti kasta waan tukan karaa salaadaha qallaha ee layga rabo ku soo dhow sheekh maxamed inna alxamdulillahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa min sayiaati acmaalina man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh ama bacd ruuca dumarka ah ee hooyada ah markuu ilmuhu ka qoonmo haddii sawir bani aadam ilmahaasi uu yeeshay oo 80 habeen wax ka yar uu yahay ama 3 bilood uu ka yar yahay 3 bilood sida caadiga markuu ka yar yahay sawirkiisu ma fiicna ama qof bani aadam aad uguma eega markaa 3 bilood wixii ka yar dhiigga ka yimaada yuctabar annahu damu lfasaad mithlu listixaada dhiigga waxaa loo tixgelinaya inuu yahay kii dhabar furanka oo kale macnaheedu markaa waxa weeye soonkii salaadii joojin mayso ee salaadana dee waa u dahaaro qaadanaysa hadduu 3 bilood wixii ka badan yahay dhiigga ka yimaada waa dhiiggii caadada wuxuu noqonaya dhiiggii dhalmada nifaaska la odhan jiray marka salaadii way joojinaysaa iyo soomkii qallahana soomkii ay soo qallaynaysa laakiin imika waxaad sheegtay inuu dhiiggu kaa joogsadayba mar hadduu kaa joogsaday oo aada hubsato waad bilaabaysaa soomkii iyo salaadii suuratu lfaatixa culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin inay makiya tahay laakiin qayb ka mida baa waxay leeyihiin makiya macnaha inay ku soo degtay maka walaqad aataynaaka sabcan min almathaani walqur'aana alcaiim ilaahay baa wuxuu yihi 7 aayadooda soo noqnoqdana waanu ku siinay qur'aankii weynaana waanu ku siinay marka 7 aayadood waa suuratu lfaatixa aayaddaa ka warramaysaana waa maki qayb ka mida culimmada baa waxay leeyihiin madiinana way ku soo degtay markaa qowlkaasina wuu jiraa 2 jeer bay soo degtay weynaanteedii iyo sharafta ay leeday daraaddeed ruuxa dumarka ay markay caadada leedahay qur'aanka kariimka ma akhri karayso ama mobile ka akhrido ama kitaab qur'aana ama korkaba ma akhriyeysa ilaa ay daahir noqoto su'aasha afraad marka uu qofku ictikaafka u fadhiyo 10 dambe ma baxayo hadduu baxana way ka kala go'aya ictikaafki ilaa lixaajati linsaan qofka bani aadamka baahidiisa mooyaane waa cunnada cabidda xamaamka dawo uu maaragtay u baahda in irbada iyo wax lagu soo mudo kuwaana wixii laga taakulayn karo uma baxayo qofba u diran karaa usoo qaadi karaa dharkii iyo dhoonigii iyo dawadii iyo cunnadii usoo qaadi karaa
uma baxaya markaa laakiin kolka uu waaye cid u soo qaada ee wuu bixi karaya xamaamkii iyo cunnadii iyo cabidii qallaha waa su-aasha shanaad qofku markay salaada ka tegeen wuxuunay salaadahaasi la midii soonkii ka tegoo kale soonka waa la soo qalaya salaadiina waa la soo qalaynaya si alla sidaad kartee ugu badan baanaad soo qalaynaysaa salaadba salaad lama eeganaysa laakiin mar kastoo jaanid sasho ama fursaddu ay kuu saamaxdo waad wadaysaa qallaha ilaa intaad ku qancayso inaad soo dhammaysa qowlka odhanaya qallo laguma laha qofka taariku salaadka ahay marka uu bilaabo salaada waa qowlka ku tegay sida xanaabiladoo kale odhanaya gaal buu ahaa gaalna wixii hore waa laga dhaafaa dee qowlkaa gaalkuna waa uuga sii dari oo macnaheedu waxa weeye tii aada qabtay xaaskiina way kaa furan tahay dhaxalkii malihiid dumarkii ma meherin balaay oo dhan baa ka dhalanaysa qowlka culimada islaamku ay u badan yihin waxa weeye taariku salaadku caasi weyn weeye laakiin diinta islaamka kama bixin mar hadduu waa shahaadanayo sidaa daraaddeed qalli waa lagu leeyay soon iyo salaadba wallahu aclam jazaakallahu khayran sheekh maxamed su-aalaha qaybta dambe wuxuu leeyay saa-ilka soo qoray waa gabadh sida hadalkeeda ka muuqata waxaa tiri ninkayga markii aan isguursanayn waxaan ku heshiinay inaanu gabadh kale ila guursan arrintii muddaan ku wada noolayn nolol wanaagsan baan wada qaadanay kadib waxaan ka dareemay bay tidhi inuu xoogay shaki ay galay habsan badan safaro howlo noocaasa aniguna waan ku giijiyay bay tidhi xaggii kalaan kaga adkeeyey marka wax dembiya miyaan ku leeyahay mar haddaan isagaba xaggiisa ka dareemay shardigii inuu si u khafiifiyey su-aasha labaad saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay waa su-aal ganacsi ku saabsan hudheyrka marka la kala iibsanayo buu ihi bundadaha waxaa la yidhahdaa isku furina sidaa ku iibso marka jumlada lagu kala iibsanayo qofkii waxaa kaga soo baxaya waxyaala kala duwan dhar aan maaragtay wanaagsanayn qaar googo-an qaar aan nadiif ahayn qaar aan laba xidhan karaynin marka arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa iibka noocaasa su-aasha saddexaad wuxuu yihi magacaygu waa cali wuxuu yidhi haddii ilaahay baa sii qoray buu ihi wax kasta oo arsaaqdii janno naar meeshaanu togeyna wax walba ay qoran yihiin cibaadadaba miyaan isku dayna maxaanu ku cibaadaysanaynaa su-aasha afraad saa-ilka soo qoray wuxuu yidhi waa gabadh weeye waxay furay ninkaygii bay tidhi markii aan biil ka waayey kadib baanu kala tagnay kadib laba bilood gudahood buu isoo wacay aniga weli caadadii xilligii ciddada ku jiro ciddo tirsanaya waxaanu ii sheegay bay tidhi inuu soo ceshaday aniguna waxba kama soo qaadine nin kalaan iska guursaday arrintaa diintu maxay ka qabtaa su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyay saa-ilka soo qoray waxaanu dul degannahay xabaalo meel aan ugu guurnana ma haysanno hanti aanu uga baxna ma lihin marka dadkuna waxay yidhaheen salaad iyo soon midna la idinkaga dul aqbali maayo xabaalaha dushooda sheekh maxamed oo ka waran bay yidhaheen arrinkaasi ku soo dhowo sheekh su-aasha hore ee ah ninkaygii intuu igu xadgudbay baanana ku xadgudbayaa ku talin mayna inaad ku xadgudubto ninkuna xaq buu leeyahay gabadhuna xaq bay leedahay haddii xaqaagii uu dayacay ashkatad xaq u leedahay inaad garsoorka tagto oo aada tidhaahdo xuquuqdaasoon ku lahaa imuu siinin ilaahay baa wuxuu leeyay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim qofka markuu xumaan kugu sameeyo wanaag ka horgee markaadu xaqaaga fuli kaagana raadso oo garsoorka ka raadso oo dacwee oo wixii aada xuquuq leedayna soo bandhigoo markhaati u keen iyo qoraal insha allah wuu ku hirgeli hudheydhka xukunkiisu wuxuu la mid yahay in waxyaabo badan oo duuduub lagu iibsado sida xabad dambeedka lowska subradda bahalshan la yidhaahdo uud bahal macnaha hadhuudhkaa meel lagu tuuli jirayo subra baa la yidhaha af carabiga markaasaa dabeetana khaamram lagu iibsan jiray isku qaado shay kastoo qiimo dhacaya ama uu qiimihiisa xumaanaya haddii la kala furo dabcan intiisa badanina wanaagsan taho aan dee lagu wada ogeyn inuu wada khariban yahay waa lagu kala iibsan karaa duuduubka ah oo berigii hore waxaa lagu iibsan jiray waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam hadhuudh meel la tuulay ama timir meel la tuulay oo kiilogeeda la qiyaasayo oo wax ku dhex jiri karaan kanna sidaasaa lagu iibsanayaa mar haddii la garanayo waxani waa bundad hudh shaarara saraawiila koodhadha boqolkiiba sagaashan wanaagsan waa lagu iibsan karaa sidaa jahaalada
inta yara majhuulnimadaha ama garasho la'aanta ku jirtana waa la dul qaadanaya. Su'aasha odhanaysa maxaa laga camal falayaa haddii qofka la qorayba masiirkiisa janniyo naar halka uu ku dambaynayo? Asxaabta su'aashaa weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo xabaal dul jooga ayaa intuu kodoloobsaday nabigu buu ushiisaa dhulka u gujiyey u fikiray. Markii dambena madaxu kor u qaado wuxuu yidhi, ogaada qof walba waa la qoray, waa laga faaruqay, waa la dhammeeyey masiirkiisa, janno iyo naar meeshu geli doono. Asxaabtu markaa waxay idhaha haddaa maanu kaaye qoraalka horun ku daysanno maxaanu ka camal falayna? Markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah, camal sameeya, qof walba ilaahay wuxuu u sahlayaa wixii loo abuuray. Qofka janno loo abuuray shaqooyinka jannada u sahlan u heelan yahay, ka naarta loo abuuray camalka naarta iyo xumaantuunbuu u heelan yahay. Marka halkaasa calaamada laga garanayaa e idinku wada. Si kale haddii loo dhigo alkitaabatu saabiqatun laa saa'iqa, qoraalkan ilaahay wuu horreeyey laakiin maaha ka ku qasbaya qofku inuu xumaado. Walaa yardaa licibaadihi lkufra buu laayi, ilaahay addoommaha gaalnimo kale ma raalliha. Inuu qofkani gaal yahay wuu sii qoray ilaahay, laakiin haddana qoraalkaasi waa wax qadaroho ilaahay uu ogaa qofkani wuxuu ku dambaynayo qofkaa, laakiin gaalnimada dooranaya iyo xumaanta. Markaa ma daynayno qoraalka ilaahay halkiisuu maray, qof walibana wixii uu sameeyo ayaa laga xisaabin doonaa, lagu abaalmarin doonaa. Qofkuna ikhtiyaar buu leeyahay, laguma qasbayo xumaanta, wanaaggana laguma qasbayo, isagaa doorashada leh. Oo ilaahay wuxuu yihi labada yamaa dooran, xumaanta iyo samaanta, jannada iyo naarta, dee mid waliba ku doortaa lagu abaalmarinaya. Su'aashan kale odhanaysa ruuxan dumarka ay leedahay, ninkaygu anigoo maqlayuu isoo ceshaday ana nin kalaan iska guursaday, arrintaasu waa qalad. Haddaad adiguba maqlaysa inuu kusoo ceshaday oo uu kuuhi waan kusoo ceshaday, xaaskiisi baad noqonaysa. Guurka kan dambena sax ma aha. Si arrinkaa loo xaliyana maxkamad taga ama culimada u taga meesha aad joogtaan. Waayo qofku haddaan dalqaduhu ka dhammaanin, haddii aanay ka iibsanin dalqadii, wixii intaa dhaafsan markuu furo mid ama laba wuu soo ceshan karaa. Adoo maqlaya hadduu kusoo ceshaday aafadiisi baat. Markaa dib ugu noqo arrinkoo ninkaana jooji labaad maxkamadana taga. Su'aashan tobnaad ee odhanaysa xabaalaan dul degana xoolo kalena ma haystee maxaa yeelaa, jawaabtu waxa weeye miskiinka halkan ku xabaalaniba xabaal kale ma haysto. Haddaan adigu meel kale haysan, adigaaba meel aad u guurtaha iyo adduunyada jooga, isagoo halkan uu ku libdhayo baarkin u noqotay, meel uga sikada ma hayo, waanu kaaga horreeyey. Walxaqu liman sabaq, xaquna waa sida loo soo kala horreeyey, meel kale raadso miskiinka ka dulka. Jawaabtu markaynu soo gaabino waxa weeye xabaasha iyo guriga waa kii horreeyey. Haddii xabaashu ay horreysay, guriga waa laga raraya, masaajka la duldhiga waa laga raraya. Haddii meel jaga cidi leeday ama guri cidi leeday lagu aastay, qofkana waa laga saaraya. Qofka muslimka ahina xaq iyo xurmuu leeyahay xayan wa mayita, markuu nool yahay iyo markuu dhintayba. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kasru cadmi mayit ka kasrihi xayan, qofka dhintay laftiisoo la jabiyaa waxay la mid tahay ka nool oo la jabiyay lafihiisa. Marka arrintaasi hadda way dadku ku ibtilaysan yihiin, markii ay dhulka usoo dhareeriyeen ay ku mameen ay ka kanaadeen, qof waliba ama xabaal ha ahaataa ama cidi iska lahaatee meel unbuu qaadanaya. Markaa waa xaaraan weeye la duldego. Laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha, waa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam sugnaa. Xabaalaha ku dul fadhiisanina xaggoodana ha u dul tukanina. Haddii lagu dhe ha ku dul fadhiisanin, maabaaluk inaad dul degtana way ka sii daran tahay taasina. Su'aashaasi markaa marar badan bay kolley soo noqnoqotaa, jawaabteeduna waa caynkaas weeye. Mushkilatulmaqaabir macnaha qaba xabaalaha waa in la dayraa oo dayr lagu xidhaa, sidaasaa dadka iyo inaanay dadkuna ku xadgudbin iyagana uu karaabo roon. Wallahu aclam. Way sheekhood mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Su'aashii ugu horreysay waxaad moodaa inay gabadhu leedahay soo qortay ninkayga waxaanu ku heshiinay inaanu ila guursan bilowgii hore, marka sideedaba gabadhu xaq ma u leedahay
inay shardigaas soo dhigato tiraahdo wadaadow hadhow anaga igu eko masala khilaafiya weeye culimada qaarna waxay leeyihin shardigaa waa la tixgelinaya qolana waxay leeyihin lama tixgelinayo mar hadduu qur-aanku u banneeyey mid ka badan shardi sharcigu fasaxay ayaa ay ka hor timid marka sharcigaa la tixgelinaya xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kullu shardin laysa fii kitaab illaahi fahuwa baatil calaa macna alxadiid shardi kasta oo ka hor imanaya kitaabka ilaahay ama aan ku jirin ama naskaba ka hor imanaya waa baatil marka maadaam qofku sharcigu u xalaaleeyay ninkii inuu guursado mid ka badan shardiga ay dhigtay baa faasida aan ku xisaabtan lahayn sidaa daraaddeed inuu fuliyaa qasab ma aha ayaa ay leedahay qayb ka midna waxay leeyihiin mayada isaga ikhtiyaarkiisa lahaa ee xadiid kalena uu jiraa odhanaya shuruud waxa u muhiimsan oo u fiican shardiga ku xalaashateen cawrada dumarka marka almuhim haddii imika sidan ay u dhacday oo isagiina tallaabadan uu qaaday go-aanka waynu sheegnay oo waana jawaabta horu ku jiraa wallahu aclam ilaahi subxaanahu watacaala sheekha barakeeyo innagana inagu anfaco intaasaynu insha allahu tacaala xalqada maanta kusoo khatimi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh